iyadoo dadaalada horumarineed ee dalku ay maalinba maalinta ka dambayso ay kor u kacayso, ayaa qaar ka mid a muwaadiniinta reer Soomaaliland oo isugu jira ganacsato iyo xubno dhallinyaro ah ayaa waxa ay bilaabeen sidii waddooyinka kala duwan ee dhex mara caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ay u kabi lahaayeen, isla markaana ay ugu samayn lahaayeen dib u habeyn si ay u fududaato isu socodka dhinaca gaadiidka. Waa kuwan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay. Waddadaas in badan baa maaragtay biyo fadhiyeen, dad badan baa ka cawday, way jabtay, bergii jicyar joogay, mar baanu samaynay, aan horanu samaynay, haddana mar labaad bay jabtay. In badan baanu egnay in loo soo dhaqaaqo, cidba soo dhaqaaqi weyday. Markaa dadkii markaanu arrina meesha ku mutcuursanaa, waxay noqotay waajib na saaran inaanu arrintaa wax ka qabanno. Dabeedna qandaraas ayaanu ku bixinay, waxaan ugu talagalnay haddii alaada muddo dheer inay hayso. Maaragtay gacantaa maanta la saaray ay muddo dheer ka muuqato, maaragtay ka muuqato waddadaasi. Waxaan ku dhiirinayaa dadka kalena war wixii aad qaban kartaan ayaynu qabsana, dalku inagu bayna sugaya. Haddii wax lasu halhaleeyo, waxba inoo socon maayaan. Meesha arrin dowladdu hoose gaabinayso way dhan inagu dhaqaaqnaayo wax ka qabanna. Markaa saasaan dadkana ku maaragtay ku guubaabinaya, dalkan innagaa leh, innagaa u maqan, innagu ina sugaya, waynan wax u qabanna. Xaashi cilmi wuxuu ku tabarucay oo si fiican ugu tabarucay meel hadii xubiyo dhibtay dadka, hadii xubiyo ama baabuurta dhibtay, oo hadii xubiyo xadiid iyo shub la dhigayo, sidaa darteed lacag jiraysa qaab iyo ciidina kuma qasbi. Markaa idin kale waxaan leenahay haddaa dhammaantiin dadka ganacsatada iyo hadii xubiyo dowladda iyo cid walba inay saas oo kale yeeshaan. Waxaan u mahadnaqayaa muwaadinka Mansoor leh ee Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo si qiimo fara badan leh u qabtay waddadan qaybtii go'nayd ee hortiisa ahayd hudheelka. Si sharaf leh oo aad u qiimo badan u qabtay ayaan u mahadnaqayaa. Waa Xabse Qurbaani iyo Axmed Aar, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.